annaga qaasatan reebo gool haddaan nahay waxaan leenahay Itoobiya ma ka kaftami karno. Degmada Waajid ee gobolka Bakool maanta iyana waxaa ka dhacay banaanbaxyo oo lagu taageerayay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Artemis kuna sugan degmadaasi. Maalintii shalay, erayo ay ku dhawaaqiyeen bulshada reer Hudur ee ahaa Itoobiya soo dhowow ma rabno Masar ayay si la mida bulshada Waajid maanta uga dhawaaqeen. Banaanbaxyadaasi oo ka dhacay gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay isugu soo baxay boqolaal ka mida shacabka degmadaasi iyo maamulka degmada, waxaana dhammaantood si isku mid ay u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamo ka socda waddanka Masar la keeno gudaha dalka, taasina ay sheegeen in ciidanka Itoobiya reer Waajid iyo guud ahaan reer Bakoolba ay ku leeyihiin xaq ayna ku garab istaagi doonaan sii joogistooda gudaha dalka, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed. Waa sida ay sheegeene gudoomiyaha degmada Waajid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamo ka socda Masar la geeyo degmadaasi oo ka mid a degmooyinka u go'doonsan milishiyada Al-Shabaab. Baydhabo 2014 markii la qabanayay madaxtooyada Koonfur Galbeed waa la ogaageed hoostiisa yahay, maantana waa la yaqaanaa tan madaxweynaha qaranka intuu yimid uu ambaliyeynayay uu ammaanayay ahayd. Dowladnimadaas bilowgeeda waxaa iska lahaa dowladda Itoobiya. Soomaalinimada la leeyahay shisheeye kaalkaal baa tihiin, markii la hadlaba soomaalinimada sidaas maaha. In la kala laiska danqado soomaalinimada la fikiray loo danqado shacabka loo danqaday rabtaa. Sababtuna waa maxay? Sababta waxaa waaye ninkii daraad adiga ku soo dhaweeyey ciidamo kuu tababaray oo dowladdaada dhisay ku garab istaagay daris kula ah maalin kasta maxaa loo leeyahay dad xun baa tihiin. Qofka bani aadanka ah kan xayawaanka ah markaa wax siisid ama aad xanaanaysid kuu soo dhowaanaye, annaga maxaa bani aadannimada naga saaray? Soomaaliya daadnahay dariskeena maxaa u dhibnaa? Waxaa la leeyahay soomaalinimada markii laga hadlayo 77-kii unbaa laga hadlaa. Warniga uu 77-kii haddii la isdiriray Soomaaliya Itoobiya isdirirtay oo wiyaasha annada allah u naxariistee wixii lasoo maray waa lasoo maray, taariikhday galeene. Bal maanta dowladnimada aan dhisanno oo jiilka hadda soo koraay waxbarashaha loo helo, nolol ha loo helo, caafimaadha loo helo, biyaha loo helo, intaa baa aas la garanno. Annaga Itoobiya darasaynala tahay Masar. Waxaa u malaynaya anigana waa maqlay, aabbahay wuu maqlay, awowgeyna wuu maqlay jirole, inta u maqlayna u tahay. Hadday timaadana hadda daris nalama ahane diyaaraday ku imaanaysaa. Qof diyaarad ku imaanayana waa la yaqaanaa shaqadiisa. Aniga deegaan ahaan degmada Waajid oo maanta gudoomiyaha aan ka ahay 45 kilometer markaa istaagno Itoobiyaana daris nala ah, dowladda Itoobiya daris nala ah. Haddaan u gacanaatiyo ayagaa ii imaanayo, fariin haddaa u diro ayagaa ii imaanayo, haddaan danqado ama dhibaato ii gaarta ayagaa i garab taagan, ayagaana garab taagan. Annaga qaasatan reer Bakool haddaan nahay waxaan leenahay Itoobiya ma ka kaftami karno. Waxaan ugu kaftamaynin waxaa waaye darisaan nahay, daris dhulka ma qaad maya. Wax walba haddii la sheego, colaad kasta haddii lasoo kiciyo, Itoobiya meel u kala dhammaano malah. Itoobiya iyo Kenya iyo waddamada aan dariska nahay meel u kala dhammaanaya malahan. Badda iyo siyaasadda laisku hayana shacabkan oo maantayta go'doonkan ku jiro oo 11 sano go'doon ku jiro oo gurmad kalen aan helin ma ahan in loo dhibaateeyo oo haddana maanta Itoobiya naga baxa la yiraahdo. Ardayga maanta, ardayga oo Waajid jooga maanta dugsi sare uu meeshan ku dhameystay wuu shaqaynayaa $500 mishaar uu qaadanayaa, hay-aduu ka shaqaynayaa dugsiga sare markuu dhiganayo ilaa iyo galaas 8 ilaa dugsi sare uu ka dhameysanahay oo waxbarashadiisa uu ka dhameysanahay. Itoobiya joogto dowlad noo ahayd hadda marka waxaan leenahay annaga ma waxaan leenahay orday na dhaafo waxaasoo kale dameer ma ahan. Dowladnimadana ha la saxo, soomaalinimadana ha la saxo. Waa banaanbixii labaad oo ka dhaca degmo ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhammaantood sheeganaya inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha dalka, gaar ahaan degmooyinka Waajid iyo Xudur oo haatan ka soo yeertay qayladhaanta. Maxamed Ali Baaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Baydhabo. Internet Blast.
وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة